waxaa noo soo baxday inayna jirin saxaafad xor ah. saxaafadii macnaheedu waa maxay? Lama dhibaateeyo, dhib looma geysto, lama xiro, lama qashqashaado, way ku mahadsan yihiin xukuumaddeennu, laakiin war lama siiyo. maxay tabinayaan marka haddaan war la siinin? in hay-adihii dowladdu dhammaantood xaafiisyada kala gedisan, wasaaradaha iyo xaafiisyada ugu sarreeya, kan guddoomiyaha baarlamaanka, xaafiiska xukuumadda, ra-iisul wasaaraha, xaafiiska madaxtooyada, kulligood inay inta ayagu xaafiisyo samaysteen warbaahineed ay warka duubaan saxafiyiintana loo soo diro. waraysiyo lama siiyo, shir jaraa'id lama qabto, xogtii meel laga raadiyo lama yaqaan. waxa u duuban oo ayagu soo tifatireen oo keliya ayaa la leeyahay ama qaata ama naga taga. mas-uuliyiinteenna dowladda ayaan u cabanaynaa. waxaan ka cabanaynaa, isla ayagana waan ka cabanaynaa. waxa halkaanna keenay oo intaan isuukaanaa keenay waa arrin nagu soo korortay haddaan nahay bahdii saxaafadda, dhibaato aan loo adkaysan karin oo xorriyadda qowlka iyo saxaafaddaba khatar ku ah ayaa saxafiyiinta ku soo korortay muddana ay la soo noolaayeen. arrintaas ayaan rabnaa inaan caddayno. haddii aad arki jirteen saxaafadda oo loo soo cawdo oo dadka dhibanayaalka ay u soo cawdaan, maanta saxaafaddii ayaa cabanaysa nafteedii. waxaan u cabanaynaa mas-uuliyiinteenna dowladda ayaan u cabanaynaa. waxaan ka cabanaynaa, isla ayagana waan ka cabanaynaa. waxaan u taagannahay sharciga iyo nidaamka qaranka inaan qaybteenna ka xajinno oo ka ilaalinno. warbaahin xora micnaheedu maahan oo madax bannaan in waxaan rabnaa iska sheegi karno. dowladdaan qayb ka nahay, xaqaan leenahay, waajibaan nala ku leeyahay, waajibkeennana waa gudanaynaa, xaqeennana waan soo dhacsanaynaa. aan ummadda wakiilka uga nahay haddii aan nahay bahda saxaafadda. intaa haddii aan ka daadego, waxaan qarsoonayn falanqayn iyo iswaraysi kadib bahda saxaafadda oo golahan ku midaysan, waxaa noo soo baxday inayna jirin saxaafad xor ah. saxaafaddii micnaheedu waa maxay? Lama dhibaateeyo, dhib looma geysto, lama xiro, lama qashqashaado, way ku mahadsan yihiin xukuumaddeennu, laakiin war lama siiyo. maxay tabinayaan marka haddaan war la siinin? waxaa nasiib darro ah in hay-adihii dowladdu dhammaantood xaafiisyada kala gedisan, wasaaradaha iyo xaafiisyada ugu sarreeya, kan guddoomiyaha baarlamaanka, xaafiiska xukuumadda, ra-iisul wasaaraha, xaafiiska madaxtooyada, kulligood inay inta ayagu xaafiisyo samaysteen warbaahineed ay warka duubaan saxafiyiintana loo soo diro. waraysiyo lama siiyo, shir jaraa'id lama qabto, xogtii meel laga raadiyo lama yaqaan. waxa u duuban oo ayagu soo tifatireen oo keliya ayaa la leeyahay ama qaata ama naga taga. runtii xukuumaddii ka horreydayna sidaasay uga dhaxleen, sidii ku sii wadaan, arrintaas waa ka cabanaynaa. waxaan leenahay nala ka daay, ma wanaagsana saxafiyiinta warka ha la siiyo. xaq ayay u leeyihiin, dastuurkayna ku caddahay. xaqa dastuuriga ee xorriyadda saxaafadda in la fuliyo oon warka lagu dhibin saxafiyiinta ayaan codsanaynaa. abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. ku bixi, ku iibso, ku kaydso. dahab balaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.